iyadoo maanta muslimiinta caalamka gaar ahaan kuwa deegaanada dhaca gobolkan waqooyi bari iyo ismaamulkan Gaarisa ay soomayaan maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa haddana shacabka ku dhaqan magaalada tan Gaarisa waxay niyad jab xoogan ka muujiyeen dhacdadii habeennimadii xalayto ka dhacday gudaha magaalada tan Gaarisa kadib intii lagu guda jiray salaadii taraawiixda oo ay tagtay korontada taasi oo maqnayd ilaa ay idlaato salaadii taraawiixda. arrintan ayaa waxaana si xoogan kaga hadlay xogayaha nabadda bartamaha magaalada tan Gaarisa mudane Xasan Cusmaan Shuuriye waxa uuna isweydiiyay sababta ay u tagtay korontadii gudaha magaalada tan Gaarisa waxa uu eeda dusha kaga tuuray mas'uuliyiinta shirkadda quwadda korontada ee KPLC. Kwa majina naitwa Xasan Cusmaan Shuuriye, mwenyekiti wa kamati ya usalama ama kwa kimombo Local Peace Committees. Tungependa kueleza serikali kwamba kupotea kwa stima kila wakati, hasa wakati wa Ramadhani, kumekuwa kitu ya kawaida na hatuwezi kuvumilia hiyo. Kupotea kwa stima inaweza kuchangia sana ukosefu wa amani, na tumesema mara kwa mara hayo lazima yasimamishwe. Tunaeleza watu wa Kenya Power wafanye juu chini kuhakikisha kwamba stima inapatikana. Mr. Shuuriye oo si hadlaya waxa uu dhanka kala sheegay inaysan suuragal ahayn in korontada ay tagto, isagoo sheegay in bilihii la soo dhaafay shacabka ku dhaqan gudaha magaalada tan Gaarisa ay ku naaloonayeen adeega korontada, balse waxa uu isweydiiyay sababta keentay in habeenka koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay tagto korontada tiyo ay jirto in shacabka gudaha magaalada tan Gaarisa ay u taagnaayeen salaada taraawiixda. xogayaha nabadda bartamaha magaalada tan Gaarisa ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in arrintan ay keeni karto falal amni darro, waxa uu ugu baaqay mas'uuliyiinta la soo doorto iyo shirkadda quwadda korontada KPLC in arrintan ay kala hadlaan si meesha looga saaro dhibaatada korontada inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Itafika wakati ambapo pasipo patikana mpango dhabiti ya hii kupotea kwa stima, inaweza fika wakati kwamba viongozi wa serikali na hasa maafisa wanaweza kukabiliwa na vitisho kutoka kwa hao watu ambao wanaharibu amani ya mji wetu. Kwa hivyo hili jambo lisichukuliwe kama jambo dhaifu. Maafisa wakubwa wa usalama kishirikiana na hawa lazima hakikishe kwamba ukosefu wa stima usimamishwe. Lazima stima iwe. Unajua hali ya amani katika mji wetu ama mkoa na hata nchi nzima, ukosefu wa stima hasa wakati wa mwezi huu wa Ramadhani unaweza kuleta hatari mingi sana. Mnajua kwa miaka 2-3 iliyopita Gaarisa ilikuwa inakabiliana na visa vingi vya upotevu wa security, na ningependa kueleza vyombo vya usalama kwamba msipochukua hatua dhabiti kushirikiana na wananchi na kuhakikisha kwamba hao watu wasichukue fursa kutokana na kupotea kwa stima kila wakati. Abdulghani Mohamed, Iftiin FM, ismaamulka Gaarisa.